بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالا كلانتي وناكسن كسو دواذا برامش كاقر بجوك وتدواد البحي ليذن وكلاءات كلا سعطان تلفشنغ قرانك الصوماليات تدواد كن برامش كاو حايدن كاقي مانا يا حرون تلحي تلفشنغ قرانك وكل يهي مقالة مقدشو برامش كن وحين وغاها اللي دونا حالة دادت كالصوماليات كون الودن كنرويق ارهان ديباتوين كايلا كلمان والدين تالصوماليات دالكاسي كون ال دينا عرور توضا laga qaadanayo marka la eego oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin badan ay ku qabeen dadka Soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka ku nool dalkaasi Norway. Sidoo kale waxbarashada dalkaasi iyo bulshada Soomaaliyeed kaalinta ay ugu jiraan aynu barnaamijka uga hadli doonaa haddu Alla idmo waxaan martaygu ah Saciid Maxamuud Muuse oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway haddana ku sugan magaalada Muqdisho caasimada dalka. Saciid sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka qora wargeys ka soo baxa gudaha dalkaasi Norway. Saciid ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan barnaamijkan Qurbijoog oo aad maanta marti ku tahay. Aad baad u mahadsantahay Ibrahim Goodlaw adiga iyo telefishinka gudaha maad cilmiyamaad gaar. Aad u mahadsantahay mar kale soo dhawow waxaad ku mahadsantahay sida aad noo soo booqatay iyo ka qaybgalka barnaamijkaaga. Mar labaad waxaynu ku leenahay Muqdisho ku soo dhawow, SNTV ku soo dhawow, dalkaagana ku soo dhawow. Waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway iyo xaaladda guud ee waddankaasi gaar ahaan dadka Soomaalida. Ibrahim aad baan mahadsantahay mar kale adigii TV-ga. Norway waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu u qaxday intii sanadooyinkii burburka dowladdii Soomaaliya markay burburtay kadib. Waxay Soomaalidu dalka gelitaankeeda bilowday 80-aadkii waagii gobollada Soqooyiga ee Soomaaliland la baxay ay dagaalada ka socdeen ilaa xilligaana Soomaalidu waddanka ay gelaysay. Hadda waxaa ku nool ilaa 45,000 Soomaali ah bulsho dhan oo isugu jirto dad xilliyo kala duwan soo galay iyo dad waddanka ku dhashay intaba. Norway iyo guud ahaan Scandinavian-kuba waa waddamadaas Yurubta Waqooyi ku yaallo aad bay uga nool duwan yihiin meeshan meelahan ay Soomaalidu markii hore ka timid geeskan Afrika kun waddankeena ku yaallo. Wuu isku jirtaa marka waxyaabo badan oo wanaag oo dhacayna way jiraan, waxyaabo badan oo muxuu ahay aan fiicnayn oo dhibaatooyin oo bulshada ka jirta. Marka labada dhinac way isugu jirtaa, bulsho 45,000 oo inteeda badan u badan dad dhalinyaro waddan ku dhashay iyo kuwo cusub. Marka waa dareemi kartaa percentage-ka waddankii la qabsaday oo kasoo dhexbaxo ka muuqda. Saas ay tahay haddana Soomaalidu waxay ku jirtaa dadka markii ajnabi ahaan la dhaho bulsho ahaan muuqdo oo ama tiraha ku muuqdeen ama tayaha ku muuqdeen labaduba. Waxaan nahay qowmiyadda saddexaad ee ajnabi waddanka ugu badan. Waxaan kaloo nahay marka Yurubiyaanka cadka laga tago annagu waxaan nahay qowmiyadda waddamadan dunida saddexaad ka timid waddanka ugu badan. Marka taasna waxay keenaysaa inaad mar walba muuqatid xumaantaadii wanaagaaga way mar walba muuqdaan maadaama dadka kale aad ka diin duwan tahay, ka dhaqan duwan tahay, ka af duwan tahay, ka muuqaal duwan tahay. Marka guud ahaan waa saas. Waxyaabo badan oo caqabadaan way iska jiraan, waxyaabo badan oo wanaagana way jiraan, labaduba way isgarab socdaa. Dalka Norway gaar ahaan dhalinyarada marka la fiiriyo dhinaca waxbarashada oo kale, maadaama qof oo ardayna aad tahay waddankaasina muddo ku noolaa, sidoo kale ku dhexdhaqmay bulshada dhaqankeeda iyo isdhexgalka bulshada Soomaalidu kaalinta ay ku leedahay wax badan ka og dhinaca waxbarashada ka wariyadan, Soomaalidu door noocee ku leedahay? Waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu dhalinyarada tusaale ahaan aadka ay xoog u saareen dhowrkii sano ugu dambeeyay, 10 sano ugu dambeeyay. Jaamacad waxaan dhigtaa haddii 10 sano kahor ama 8 sano kahor soo booqan lahayd waxaa laga yaabaa inaad ugu yaraan arki lahayd 20-30 arday ah. Maanta markay ugu yartahay 1,000 iyo xagga arday dhigato Soomaalida Norway jaamacadaheeda, waayo dhalinyarada waddanka ku kortay ee Soomaalida ah waxay fahmeen in si aad suuqa shaqada uga qayb noqotid dee ninkan cadaanka wuxuu sahaysnoo inaad haysatid wax aad dheertaa inay jirtaa ama wax ugu yaraan aad kala simanta. Waxbarashaduna waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu aad ku xoog u saartay gabdhaha gaar ahaan. Wiilashu xaaladoodu weli okay maaha, laakiin gabdhaha Soomaalida waddanka ku nool dhalinyarada aad bay wax u bartaan. Warbixin mar dhow la soo saaray waxaa lagu sheegay in 10% Soomaali waddanka ku nool ay jaamacado ka baxeen, laakiin qaar badan oo ka mid ahna ay weli jaamacadaha ku jiraan. Saas way tahay haddana heerkii laga rabay oo meeshii ay ahayd inay gaaraan
weli ma gaarsano, waayo markii hooyada iyo aabaha ay wadanka qaxootiga ku soo galeen oo agabka ama maxaa ahay gurigaagii hooyo iyo aabo luqadii wadanka si fiican ugu hadlin, waxbarasho horena aan lahayn, inaad la tartanto ninka kale way adag tahay. Saas way tahay, haddana ma liidano oo kaalmaha ugu horreeya waxbarashada kaga jirnaa, laakiin weli ma gaarin meeshii aan rabnay. Urur baa jira ardayda Soomaalida ay leedahay wadanka aada u xooggan oo aada uga dhex muuqda bulshada, ilaa 400,000 xubnood buu ururkaas leeyahay. Barnaamijyo qabanqaabiyaan, ardayda isku xiraan. Marka waxbarashada waxay ka mid tahay meelaha haddana aan ku muuqano mustaqbalkana, aan rajayn doono inay noqon doonto meelaha wax ka bedeli doono bulshada Soomaalida halkaa ku dhaqan. Marka tusaale, marka qofka Soomaaliga uu isagoo weyn uu galo dalka Norway ama qof dhalinyaraa soo ah markuu tago, iyo markaasoo yar meesha la geeyo, iyo marka uu ku dhasho, sida uu ku heli karo waxbarashada, tusaale farqi nooca u dhexeeya? Horta waxbarashada wadanka waa bilaash, waa free, ayada adaa lacag lagu siinaya qofku inuu waxbarto. Dowladda waxay dhaheen, waxay sameeyeen nidaam oo qofku haddii uu waxbarto lacag gunnah lagu siinaya si uu noloshiisii shaqoyi uga maarno. Haddaad ku dhalatay ama haddaad adoo weyn tagay iyo haddaad adoo yar tagay, waa isku mid, mar walba waxbarashadu waa free. Laakiin waxaa jira caqabado qofka Soomaaliga ka hortaagan inuu waxbarto. Tusaale ahaan, adoo da' dhexdhexaada ku tagtay, markaa wadankii tagtay oo luuqadii baratay, hadduu ilaahay sharci kaa siiyo dee ay wadankii kusoo dhaweeyaan, waxaa ku sugaya walaalaha, waxaa ku sugaya faamilkaagii. Markii waxaad ku fikirtaa seen shaqo ku hela ama sideen noloshii dadkii aan kasoo tagay ku dabaraa, taasna yani laba noolood ma noolaan kartid. Dad way jiraan isku hayo nolosha waxbarashadana wado, tii shaqadana wado, laakiin dhalinyarada gadaal kasoo gasho kale way dadaalaan, aad bay u dadaalaan. Laakiin markaa wadankii gashid buu markii wada telefoonada kugu bilaabanaya, waxa leeyahay dee wadankaas baa gashay ama walaalkaas waxa u qabo ama reerkaaga baa kaa dambeeya. Marka waxbarashada mar walba waa free. Qofka hadduu ku dhashayna dee u fududa, luuqadii buu yaqaanaa, nidaamkii sistemka wadanka hoos kasoo galay, adoo dhalinyaraha haddaad tagtidna way fududana la qabsato. Laakiin adoo weyn haddaad tagtid, xoogaa luuqadii way adag tahay, dhaqankii keenu ka duwan yahay, kaljarkii isku mid maahan, bulshadii isku fahan maahan. Laakiin mar walba qofkii rabo inuu waxbarto waa free, adaaba lagugu dhiirigelinaya, lacag lagu siinaya. Laakiin hadda dadka waxbarto jaamacadaha dhigta oo dadka ku dhashay, oo markay ku dhashaan nidaamkii sistemkii ka mid noqonayaan, oo markay dugsi meesha carruurta xanaanada galaan oo ay dugsiga dhexe galaan, kii hoose galaan, way ku adagtay inay ka helaan asxaabtii ay la soo koreen. Marka haddii dad galaaskii ay 10 ka aado jaamacad, waxaa laga yaabaa qof Soomaaliga inuu ayaga ku daynayo inuu raaco. Laakiin qofkii dhalinyarada ayagoo 20 xagga ka galay, way bartaan, way dadaalaan, laakiin caqabadii baa jirta. Dee wadanka dad kasoo tagtay, micnaheeda maahan dadkaaga aada goynaysid markii waxaad bilaabaysaa shaqo. Marka taasaa jirto, laakiin waxbarashada mar walba waa free. Cid yani way ku dhiirigeliyaan dadka oo dhahaan waxbarta, oo ugu yaraan haddiina noloshiina wax soo saareen, wadankiina lacala maalin ay noqotiin idinkoo diyaarsan. Ilaan wadanka haddaadan haysan dhalashadooda, waxaa mitahays yani wax mustaqbal oo saxa kuma haysatid, sababtoo anytime bay kaada imaan karaan. Marka gadaalna waxaa moodaa inay dadka ay ku dhiirigelinayaan kulin, waxaan ku bareynaa ayaga kugula soo doonanaya, waxaan ku bareynaa si lacala haddaad u noqoto wadanka ka timid, aadan dhulka ugu soo dhicin, aad noqoto nin haysto wuxuu noloshiis ku maareeya. Okay. Waxbarashadaas oo kale, Soomaalida wadamadan Yurub qaar waxaa laga sheegaa in faquuq uu jiro oo xoogaha dadka Soomaalida iyagoo midabkooda iyo diintooda iyo la eegaayo in xoogaa dhibaatooyin ay la kulmaan dhinacaasa. Marka dalka Norway, maadaama muddo aad ku nooleed, haddana aad ka timid, ma ku jiraa wadamada noocaasa? Niyahow, mar walba faquuq ama cunsurina waa jiraysa, waayo dadkii waad ka midab duwantahay, waa ka diin duwantahay, waa ka dhaqan duwantahay, waa ka muuqaal duwantahay, si walba aad uga duwantahay. Marka haddii xitaa qofku uu qariyo inuu yani cunsurinimaduna dareen wey yani hadduu markaa muujiyo inuu qariyo, mid ama labay ka soo fakan. Marka Norway way ka mid tahay meelaha la dhihi karo cunsurinimadu way ku badan tahay marka dadka ajaanibta la dhaho. Laakiin nidaamkii dowliga systemka wuxuu sameeyey xayndaab qofka uu xuquuqdiisa ku ilaashan karo. Marka way jirtaa cunsurinimo, of course, laakiin
ما موقت صوبت قفكي وح عليو هايستا قفكي ودن قحتي وكاي كي ولا شيء شرع قاسي ولا راعي يعني مركا قفكي وضحت أكو عنصريين لها وكعب سنة يا شرعية ده لدقي لكن ما لها شغل وكله سو ماله ويجرتها دمر كأنه كله مركا أي قفكي شغالي سينيان صور بقى صور قف بقى صور جوار شهات قبته سروال قبته تم قاون مركا هذه دمر قف سو ماله دمر هذا حجاب كده وضطه ومريض يدقونه وضطه مركبة يعني كم مرة هين شغذي ويعني سومالي وقتها قف حجاب قوتها نجتك لكن سكلي كم مرين يعني أيوة الربعين أيوة كعنصريني بعدنا وذكر كوسا مرة يعني مركا ميد موقتما لكن ميد بدنا واحد جرت ميد كوستي سو إن دركتها أوكي ذاتك سومالي إذا جرى حنا لين رضو مركي حاجة تجان وحنو شكتين غاركود وحبر شذو أي حوج سعرنا وحبرتان قاركودنا الشقة يكون مشغولة المدامة إيه الأي كتجين كان وغير نهوي أبي عرو كتجين مركا ذاتك سومالي ذا حق الجوجو مركا وحقه وتجو وكان شقوين كا وقوله مركا سوقه رأي وهي ذكره وما كشقين كرم حيته مدامة ذلك إنه كعس بيها أفكي وكعس بيها توقف ضد أردنينا سومالي حد حوج سهران وتكسجة أنا جديد في الدوينة waa imirku qofkii loo qadii barto xogaa in uu ku noolaan karo ka barto leesinkii ama ogolaanshihii darawalnimada uu qaato aan taasa ugu fudud oo suuqii shaqadeena aad ku soo gali kartid marka taxi waxa ka mid ah definitely waxaaba ay dhalinyarada Soomaalida xogaa u saareen aan kana dhex muuqdan oo sidoo kale magaalooyinka waaweyn Yurub oo dhan inteeda badan meelaha erboorada marka tagtid oo arkayta inta qof oo Soomaali ah tagaasi wado ee meelaha santarada magaalada kale aad bay ugu badan yihiin marka taxi waa shaqo qofka Soomaaliga uu ka soo bixi karo lana qabsan karo xogaa Soomaalidu xurriyadii jecel yihiin inaan qofka lagu maamulo shaqadiisa marka taxi waa kala kamida baska gaadiidka deynaha kala kamida iyo shaqooyinka kale oo yararka oo dukaamada iyo meelahan farsamooyinka gacanta laga shaqeeyo laakiin shaqooyinka kale dhan waxay u baahan yihiin intooda waxay u baahan yihiin shahaado oo adoo wadanka ku cusub oo wad soo galay oo qadii wali aan xoog saarin inaad shaqo nin cadaan oo safka ugu jira shahaadada soo to heesha way adag tahay ma fudud laakiin taxiga hadda midaan xoog dhalinyaro saara soo okay taasi waa marka qofka Soomaaliga uu soo galo wadanka uu kala fahmo shaqooyinka ugu horeeyay uu qaban karay kamid tah laakiin tusaale qofka xaga ku dhashay ama qofka soo yar tagay oo kale shaqooyinka guud ahaan Soomaalida rag iyo haween ay qabtaan حاول بشغلين كنوع عوج بمسة دتك موادنين تها دلكاس نوري ودش النرويجيان كاي خوف كسوماليا مس كل شقي قبان كران والشقي خوف كاس كلا أوه لو كان سوماليا نمهي لك روا ما قبان كرا مس حاجة شقيين سبري إذا جرو أو يكون كل دبي ويس كجرتا شق أرت شقيين كي وحين تبنا بحية قف شق بحية وقنع سلا شغلة وحين تبنا سيني قف كي وأركنه شغلة يصير صحته أو قبان كرا ما عدان هالنقطة مذو هالنقطة ساسوي تها دنا مرة البنين كنا رويجي وعدان كا وقاهر هي سكستوا ولا تام عاد يعني لو مش شيء جد دارك قاهر يعني مركب ما مقلس لكن أتبوا فاهم كرتها ونن كان وقاهر هي مرة الب لكن سماله شقها هاد الجاري كوبدينهن وديك راح كاسي كوبدينهن مجرتو دت كاس ودن كاسو يعكس شقته لا شقيهن عارف ما تكو كله أحياناً قبل سماله داي adu bartan aan bi kamita maadooyinkan caafimaad kala xirra aan uga dhex muuqdan suuqooda shaqada aan inta ka soo hartana de way badan yihiin gaadiidka doonaa taga sidoo kale dukaamada kale Soomaali laftirkeeda ganacsiga ku awoortaa dameesha waxa xafadaha hadda ay Soomaali ku badantay Oslo kale dukaamo badan maqaaxiyo badan oo markiba qofkii Soomaaliga u dareemay inuu meeshan qayb dad wadankiisa ay joogaan maqaaxiyo badan baad aan furanay meelaha dadku ku shaqeeyaan oo turubka iyo ay waqtiga yaani ku nastaan tukaamo badan oo magaciisa Soomaalida leh talaax aan arkaysa marka magaalada marka shaqooyin ayaguna way abuurteen koox cusub maamulinka kale shaqooyin ba abuurteen inta kale waxaan kala sameynay dadkaas wadankooda dhinaca waxbarashada oo kale iyaduna dadka Soomaalida maxay bartaan oo badantay madana caafimaaday gabdhaha u badan yihiin ragga madama gabdhihi bay ku badan yihiin jaamacadaha ragga inta yar ay wax bartay gabdhaha ka yar maxay bartaan maxay u badan yihiin kulliyadaha ay bartaan injineeriyada kale
aad bay madoonkan engineer-yada la xiriirta ugu badan yihiin, dhaqaalaha kale way ku badan yihiin, xoogaa ka dhex muuqdaan. Laakiin gabdhaha maadaama ay badan yihiin hal sectorna isugu tageen markii way muuqanayaan, wiilasha ma fududa inay muuqdaan, way yar yihiin, wayna kala fidsan yihiin. Waxaa kaloo jiro arday Soomaaliya oo waddan Norway ah oo meelahaas wadamada dibadda ah, caafimaad aad dhakhtarnimado kale, Poland oo kale, Romania oo kale, wadamadaas ay u aadaan inay dhakhtar ka soo noqdaan kadibna ay ku soo noqdaan. Marka sector ay wiilasha u badan ma jiro, laakiin gabdhaha badanaa maadaama ay naga badan yihiin muuqdaana, kaas caafimaadkii aad ugu xoogan yihiin. Arrinta dhibaatooyinka Soomaalida oo kale, Soomaalidu arrinta ugu badan ee hadda Yurub la hadalhaya waxay tahay hooyooyin caruur laga qaato oo kale ugu badan, sida Norway waxaa la mid ah Ingiriiska oo kale mararka qaar ay ka dhacdo. Norway taasoo kale wadamadan Yurub ee Scandinavianku ay qayb ka tahay iyadu maxay kaga duwan tahay, oo dhibaatooyinkaas ma uga badan tahay ama way uga yartahay ama way kala simantaa? Niyo wadamada kale kama warqabo, laakiin Norway masfana warqabo xaaladeeda. Arrintan caruuraha Soomaaliya, hooyooyinka Soomaalida, muwaadin Soomaali laga qaato waxay ka mid tahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida waddanka ka haysato. Waayo markii aragta hooyo Soomaaliya ooyeyso oo ilmaheedii 5 carruur, 6 carruur, 7 carruur laga qaatay, oo laga yaaba inaysa dib dambe u arkin, oo laga yaaba xitaa markay la kulmayso inay cid kale la socoto oo adiga caruurtaada inay kala waardiyeynayo caruurtaada dhashay, waayo dhibaatooyinka ugu weyn bay ka mid tahay. Laakiin sida marka halkan la joogo, su-aashaas aad baa laigu soo celceliyay, su-aasha ku saabsan caruurta, dad badan baa i weydiinaya Norway meel carruur lagu qaato way jirtaa, laakiin sida dadku i fahamsan yihiin maahan wax badan baa xoogaa moodaa in lagu dardaro. Soomaalida marka waddanka tagay, nidaamkan hay-ad baa jirto, caruurta ay dhahaan xanaanada caruurta, hay-adda ayagaa isku samaystay sharcigooda qayb ka mid u ahaa in ilmihii aan la kulmin hooyadii aabihii aan ka helin daryeel ay qaadaan oo ayagu xanaanayaan ama cid kale u geeyaan. Sharciyo u samaysteen, buug bay ku qorteen, way ku dhaqmaan. Annagii Soomaalida marka anagoo qaxooti ah baa u tagnay, waxay nagu soo dhaweeyeen sharcigooda, kiina way nagula dhaqmeen. Marka wax badan oo ayaga agtooda wax xunka ah baa annaga caagteen caadi ka ah. Ilmaha in la dilo kale, Soomaalidu agtooda dilo iska caadi, ilmaha Soomaaliga la dilo oo la qiraaco mana fiicna xitaa caafimaad ahaan iyo psychology ahaan, laakiin waa dhaqanka Soomaalida in ilmahaaga aad dishid oo cidi kugu imaan, cidi ku dabagelin waa wax iska caadi. Laakiin xaggaana ilmaha dishid waa dembi, ilmahaaga inaad dharbaaxdo waa dembi, inaad ilmahaaga aad hadallo xunxun oo niyad dil ku sameynaya aad ku sameysid waxay keeni kartaa, waxaa dhihi karaa adigu waalid noocee awaata. Marka waa sax, dhib badan baa jirto, laakiin labada dhinacba dhibtu qaladku ay leeyihiin. Soomaalidana waddanka waan tagnay, waana sharciyadii wixii ka jira aan ugu yaraan haddana la qabsan karin aan fahanno. Ayagana dhibtooda waxa weeye, waxay rabaan inay kuula dhaqmaan sidii yacni markii hadda Ibraahin oo kale, hadda caruur haysatid aabaa tahay Soomaaliya, caruur haysato guri haysato, dasi waddanka aad ka timid baa u dhaqmaysa. Ayaga laakiin waxay kuula dhaqmeen sidii inaad tahay nin waddanka u dhashay oo sharci ninkaa qabanaya rabaan inay kugu dabaqaan. Waana sax oo waddanka waa in loo sinaado still, laakiin waa in qofkan maadaama dalkii dal kale ka yimid dhaqanka leeyahay xoogaa la fiiriyo fahasanaan. Marka dhibta way jirtaa, waa sax, caruur badan baa la qaatay, tiro lama hayo, laakiin maalin walba hinta waa maqlaysaa qof Soomaali ilmo laga qaatay, qof Soomaali ah ilmo la dabagalay. Laakiin haddana markaad sii baarto ood gudaha u gasho, aniga weriyaanahay wax badan baan kiis noocaas oo kale dabagalay, markaad sii baarto waxaad ogaanaysaa in qaladka ay labada dhinac leeyihiin, oo waalidkuna ay u dhaqmeen sida inay joogeen Soomaaliya oo kale, ay ilowsiinay waddan kale oo si sami nidaam kale ay joogaan, dowladdii waddankan ay kuula dhaqmeen sida nin qof cadaan oo kale oo dhaqankaaga waxaaga kale aysan xirnin. Marka labada dhinac way dhibta way ka taagantay, laakiin waa sax, dhibtaas way jirtaa, waana cabsi ugu weyn oo qofka Soomaaliya ilmo waalidka ilmo ku haysta waddanka haysta maanta, oo ah war caruurtan goormay nimankii isoo geli doonaan, ilmahan hore kama qaataan, ee process bay qofka ku furaan. Maxaan maqalnaa markii ugu dambeysay ilmihii la qaatay? Laakiin wax badan baa ka horreeya, wax badan baa maxkamada laisla tegayaa, laisla wareegayaa. Marka inta hore haddii lacala la maqlo waxbaa laga qaban karaa, laakiin marka ilmihii la qaato dee ilmihii lala wareego oo cid kale loo geeya ama dowladdu la wareegto, wax badanaa lagama qaban karaa. Aan ka ahayn oohintaas iyo qeylada aan inta badan maqalno. Okay, aad u maasan tahay. Dhibaatooyinkaas oo qoysaska ay la kulmaan Soomaalida, Soomaalidu ma leedahay community ama iyagu
meel ay dalad ama gudi ay ku mideysihiin oo dadkaas oo kale arrimahooda iyagii dowladda ku dhex jira oo kale ama hay-adihii waxyaabahaas caruurta qaadanayay oo kale ama xanaaneynayay dad arrimahaas ka shaqeeya ma jiraan? Ibrahim, 45 kun baan nahay waddankaas, awood baan lagu xisaabtami kara. Oo markii doorashooyinka oo kale xisbiyada hadda doorasha dhici rabta dhowaan xisbiyadu annaga noo kala ordaan. Laakiin dhibta jirta waxay tahay ma haysano meel aan ku midaysannahay oo dalada way jiraan dad masaayid baan leenahay oo kale masaayid ilaa 8,000-7,000 ay xubno ka yihiin 9,000 Gaarsi oo masaayid tawfiiq la dhaho way jiraan dad xildhibaana golayaasha deegaanka ka mid oo ordo oo dee bulshadii dhibteedii qayb ka ah xalkeedii. Laakiin ma jirto dalad guud waxna hadda aan ka hadlayo dhibtaan caruurta kale oo simbal haddii lala tacaamulo dowladda la dhaho warniyahu ugu yaraan bal saa noola dhaqma ayagu laftigooda waxbay fahmi lahaayeen. Laakiin ma jiro community Soomaaliya waddankii marka laga tago ururo iyo shakhsiyaad ayagu dadaal sameynayo arrinta caruurta kale. Hadda ururaa jira oo magaalooyinka qaarkood dhahay markii waalidka Soomaaliya waxay dhaheen markii nimanka qolada xanaanada ay kula soo xiraan annagana soo wargelisay aan talkaaga siino. War niman iska wax qabsi ku shaqeynaya oo isxil qaamay oo rabo un inay qofka Soomaaliga ah intay wax dheer yihiin ay ku kordhiyaan. Laakiin dalad guud oo wax himaya ma jiraan. Marka dadka Soomaalida haddii arrintaas isaas u soo badatay oo dad Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed caruurtooda laga qaatay dhibaatooyin ay la kulmeen oo kale, caruurtaas oo kale ma loo soo celiyaa? Oo ama hooyo Soomaaliyeed ama waalid Soomaaliyeed oo caruurtiisu ilaa hadda ay ka maqan tahay oo laga haysto ma jiraan? Niyow, arrintan way dhib badan tahay sababtoo ah haddii mar ilmihii lagaa wareejiyo horta waa process shaqeeyaan waa cilmi gaaro oo aqoonteedi mali mara inaan kusii fogaado. Laakiin waa process oo markii koowaad waxay leedahay qodobo markii ay kusoo gelayaan waxay kugu soo gelayaan ama kiiskaaga kugu furayaan. Ilmihii markay kaa qaataan kadib ma kuu soo celinayaan, ma kaala wareegayaan, ilmihii ma cid kale siinayaan, laftirkeeda weli waxay ku xiran tahay kiiska iyo nooc uu yahay. Laakiin anu intaan arko waxaan badanaa arkay hooyooyin qaylinaya ilmihii laga qaatay oo aan 7 sano 7 sano dib u arkin. Way jiraan dad waaweyn caruur intii ayagoo 6 sano jir 7 sano jir lagu qaatay saas cido kale ku raacay oo dhaqankooda ku ilaaway luuqadoodii de cid kale noqday cidi markaa loo geeyo bay dhaqankooda qaadanayaan. Way jiraan faamilo ku guuleysay in ilmaha dib loogu soo celiyo. Hadba waxay ku xiran tahay kiiska iyo sida loo galo. Laakiin mar haddii ilmaha la qaato fahamka guud sababta lagu qaatay ku xiran tahay ulwa yacni qaadashada laftigeeda eraygaas wuxuu yahay eday oo cabsi keenay. Laakiin ayagu waxay ku leeyin ilmahan xanaanadiisii hooyadan waan ka wareejinay qof kale aan ku wareejinay. Marka dad soo celiyana way jiraan oo broses iyo qareenmi iyo howlo badan kadib dad ay saas ku wayay oo caruurtoodiina ay saas ku wayayna way jiraan. Hadba waxay ku xiran tahay kiiska iyo noocyah. Okay, adigu Norway joogtaa, meesha muddo joogtay ardayaa tahay, sidoo kale qoraayaal wargeysa ka mid tah. Wargeyska aad qortaan waa wargeys noocee? Nursum News baa lahaa. Anaa tiftirka ani iyo laba wiil oo kale oo saaxiibada dhalinyaraha ardayda isla jaamacada isla dhigana waxaan aragnay Soomaalida markay waddanka tagto luuqadii hore kama barato gaar ahaan dadka waaweyn oo kale. Maalin walbana newska waxaa lagu soo qoraya wax Soomaaliya ku saabsan qof Soomaaliya sharci lagala noqday, qof Soomaaliya waxaa lagu sameeyey cunsurnimo, qof Soomaaliya maxkamad la geeyey. Wixii Soomaalida ku saabsan oo news ay wargeysyada kale qoraan oo luuqada kale ay ku qoraan ba waxaan dhahnay aan turjino, oon Soomaaliga aan ku turjino si qofka Soomaaliga wixii waddanka dhacay uu la socdo, wixii asaga ku saabsan ha quseeyo. Dee waddanka wax badan baa ka dhacay, laakiin wixii qofka Soomaaliga saameyn ku lahaan karo inaan dhahno warniyo hawshaasa jirto aan qorno si xilqaano sabtada waxaa ku bilownay markii dambartaas ku weynaaday. Marka Nursum News baa la waddankaana waa wargeyska ugu weyno ay Soomaalidu localka akhrisato. Okay, marka ujeedka ugu badan ama ugu weyn idin ku dhaliya waa in dadka Soomaalida ka caawisaan fahamka wargeysyada dalkaas ka soo baxay, waxa ay qoraan iyo waxyaabaha ay quseeyeen inay akhristaan. Waxyaabaha ugu badan ee aad ka hadashaan waa dhibaatooyin 2016 waxaana qabsaday ama 2013 waxaana qabsaday
حكومه نرويج وحا كثرت حكومه حزب ku jiro xisbiyadan xajirka oo ajaanibta aad u naceeb markay dawladdi qabsadeen oo xukunki soo fuleen bay markay waxay bilaabeen cadaawad oo sharciyada qofki Soomaali Soomaalina taariikhdu si toos ah uga dhigteen oo u jeedaan yani markay wax sameeyaan sharci sameeyaan ku Soomaalida ku bilaabayaan sababtoo ah ugu yeeyeen dad aan dagaalkii soo celin karin dad kala daadsana marka waxay bilaabeen sharciyo adag oo qaxootiga ay ku ay ku yani rabaan ay ku caqabadeeyaan ku soo gelitaankoodii joogitaankooda labadooda marka Soomaalidina waxay u noqotay een maxaa la maato oo sharci walba soo baxo oo adag oo ku saabsan soo gelootiga ku cida ay saameynta ku yeelanay Soomaalida marka waxaan isdhaahnay dadkaas sharciyadaas iyo waxaas tirada badan wadanka ka soo baxaya bal qofkii uu yiraahdo si uu ogaado oo la socdo go'aankaas aas kale inuu akhristay inkii laakiin u fasir u turjumo marka sanadihii laba sano ka hor waxa ugu badnaan ka hadli jirnaa xayeed waxyaabahan sharciyada isbeddel ku dhacay een xeerarka cusub ay beddelayaan qoladaan wadanka hadda haysto wulina way wadaan su'aalaha waxaa ka mid ah een dalkaas waxaa ku nool ilaa iyo 4,500 marba waxay dhahayaan 1,600 oo Soomaali ah oo wadankii ay markii hore sharci siiyeen oo Mangalees siiyeen bay dhahayaan ma waan in ka cishin karnaa wadankiina ma nabada waa noqon kartiin marka een Soomaaliyeen way weyn tahay Muqdisho kale ma dadku meelo badan kala duwan bay ka yimaadeen marka caqabado badan baa jirto arintaas la xiriirto dadkii waxay leeyihiin anaga wadankii shalay dhibta naga soo ceyrisay wali way jirtaa haduu naba naqdo anaga aan ka jecel hadda waan tagnaa markaan dadka ay fursad u helo way tagaan ayaguna xileen maya wadankiina waa nabada naqda marka kiisas noocaas oo kale ugu badnaa waxaan xoogga saareynay oo dadkii maxaa wadan ka cusub laakiin hadda dee dhibtii maadaama mar walba waxaa lagama hadli karin moogta waxaan isku dayna inaan variation sameyno hadda marka wargeyskaas oo kale idinku aad qortaan adiga iyo dadka kale ee dhalinyarada ah ma jiraa wargeysyo kale oo dalkaas ka soo baxo waaweyn ma saaxiibalatiin oo iskaashidan ka dhexeeya oo xiriir aad la leedihiin mise wargeys madax banaan oo iskiis u soo baxo oo dad Soomaaliyeed danahooda ka hadla waay intaas ma ku kooban yahay mise waxaa jira xiriir aad la leedihiin wargeysyada kale annaga waa madax banaan nahay wargeysyo kalena xiriir wada shaqeyn oo markii wararka kale wanaala soo xiriirana waxay dhahaan war noocaas aan diyaarinay qofkee nagu aadin kartaan yani xiriir noocaas naga dhexay laakiin annaga waan ka madax banaan nahay sababtoo ah haddii aad ayaga xiriir la sameysay maadaama ka weyn saameyntooda badan marka waxaan isdhahnay ilaa aad meel heer aad wax studio iyo howlowin aad ku bilaabi kartaan ujeedkiina koowaad waxaan TV furno laakiin marka hore aan ku bilaabno wargeyska xiriir waan sameynay TV2 oo kale xiriir baan la sameyn jirnay warar baan u turjumi jirnay ay dhahay warar oo af Soomaali ah iyo kiisas baan u turjumi jirnay laakiin midan ku saabsan inaan madax ayaa waan ka madax banaanay laakiin waxay wada shaqeeyaan naga dhexaysa TV2 gaar ahaan TV2 ee wargeyska la okay marka hadda dadka Soomaalida ee wargeyskaas afkooda ku hadlo oo danahooda ka shaqeeya oo kale markaad sameeyseen dadka Soomaaliyeed sidayda arkan isku jir qaar baa waxay noo dhihi jireen niman yahow wararkan tirada badan oo nagu saabsan anaga yaa lacag ku sii adoo qofka Soomaaliga moogtahay inuu si isxilqaannimada waxaan dhaqankeena ku xusubtaa kuwa waxay dhihin dowladda lacag ku siiso anaga lillaahi ilaahay naga heedo jaamacaddayda hooleen u soo dayacna laakiin markii dambe waa la qabsanay markii qofkii aad tusina dantiisa ka shaqeynaysid markii qofkii aad asagii aad wax noloshiisa ku saabsan u soo bandhigaysid markii dambe way ku aaminayaan bilowgii waa isku dhibnay laakiin markii dambe waa isla jaanqaadnay haddana haddaan laba maalin aan war soo gelin telefoonkeenu ma istaagay maxaa dhacaya xaaladiina ka warama sababtoo dadkii waxay heleen meel ay wadankii wax ka dhacay oo noloshooda ku saabsan ay ku ogaan karaan marka hadda wargeyska ugu akhriska badan weyn Norway marka ugu yartay maalinkii ugu yartay 6,500 qof baa ku soo booqanaysa oo xaqirinaysa wax war raadisa ama xog raadisa laakiin bilowgii waa isku dhibnaanay su'aalaha tirada badan baana hayso xalaa ruuxan maan arki jirne xageed yani yaa budget soo siiyay anagoo lillaahi naga heedo aan si daacad u shaqeynayna markii dambe laakiin wayna fahmeen sababtoo ah markii lacag lagu siiyo ay dowlad lacag ku siiso ayada kulimoogta waxay ayagu rabto baad qori kartaa laakiin anaga ayagaa ataa ku heen dowladda ataa ku heen markii dambe isfahanay marka
gudahan daawadayaal barnaamijka qurba joog inta aynu kusoo gabgabaynaynaa barnaamijka waxa aynu toddobaadkan kaga hadlaynay oo diiradda aynu ku saaraynay dadka soomaaliyeed ee Norway ku sugan dhibaatooyinka ay la kulmaan gaar ahaan waalidiinta caruurtooda laga qaato iyo sidoo kale dadka soomaalida gaar ahaan dhalinyarada wiilasha ee gabdhaha soomaaliyeed ah ee dalkaasi ku sugan iyo heerka waxbarashada dalkaasi uga jiraan barnaamijka toddobaadkan toddobaadkii xigaanta aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu aada umaadsanta.